بسم الله الرحمن الرحيم هل كان هو مقالة بوسطن وعاود بالدقس دولة الصومالية دي كدلتي دلكين هو الصوماليا وحقال لو قد بالدقية مدوحينها عصوب الصوماليا محمد عبد الله فرماجو يرز الوزاريس مسر خيري غير بوسطن ما تو إن بضم بفرماجو سنايين ما تو خيري سيهين هاتنا وحرمانو دي بصاحبك هل قرب كيكتاقن او يساقو نوغي ميت مقالة وستر أما مقالة وورجستر أو هلادي كتر كيلومتر وجرتان مقالة بوسطن محاد دولد لذلك بسم الله الرحمن الرحيم مركو غور ريسا مقاعيقو ياسين عبد الرحمن انجنير ياسين عبد الرحمن حسن وحان كنو الله مقالة وستر ماساتشوستس وحان لأي هاي ريزلو أن مدحوينا أن عصب يحكومة عصب محمد عبد الله فرماجو يريزلو زاريسا خير قولها بارلمانك قولها أقل كساري أن مدحدة الصوماليين dal burbursan ba xilliidii ku dhiibay sidii xilka leedii ku dhiibay waajibkiina uga soo baxaa ha marina xukuumadii hore wadooyinkii ay mareen dhibaato waxay taalaa muqdisho gobolka banaadir shacabka reer banaadir nabad ay ku nooloodaan iyo horumar ay ku nooloodaan weena 4 sanadood meel laga sii qaadi kara gaarsiisan xilkana ilaahay haydin fududeeyo ummada Soomaaliyeed dawladnimay u hayo muun qabtaa sida ay ugu hamoon qabtay xilka leedii ku dhigtay idinkuna ugu soo dhalaala anana way ugu garab taaganahay waaya haddana waxa dhinacayga soo istaagaya garaad koosafare garaad maxaad ka filaysaa as khatum state of somali dawladda cusub ee uu hoggaaminayo madaxweyne farmaajo subhanallahi rahmaan rahiim xusraad baad ma santahay markii hore waxaan halkan salaan iyo hanbaliyo wada u marinayaa madaxweynaha cusub ee loo doortay dawladda federaalka ee soomaaliya mudane farmaajo waxaan farayaa hal fariin oo ah in madaxweyne gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo aanu ka soo jeedo gaar ahaan gobolka deegaanka Khartoum waxaad ku leedahay taageerayaasha ugu badan sidaad ogtahay boqolaal kun oo qof baa ku taageeray ku soo dhaweeyay waxaan markaa kula talin lahaa hadda koonfurta way ka soo dhamaatay maamul goboleedyadii inaad gobolada waqooyi u soo jeesato oo 4 sano taariikh lagu xasuusto aad ka tagto koow waa inaad ka bilowdo in maamul goboleedyada sida koonfurta loogu dhisay gobolada waqooyi aad u soo gudbiso si federaalku u gaaro haddii kale wadanku waa kala go'aya fariintaas aan ku farayaa waanu ku soo ducaynaynaa khayr ayaanu ku rajaynaynaa madaxweyne aad baad u mahadsantahay waa hagaag halkani waa magaalada Boston iyo xafladdii loo dhigay dawladda cusub ee Soomaaliya waa Somali National TV halkani waa magaalada Boston ee dalka Mareykanka waa Home Cable TV halkan waa magaalada Boston waxa xafladda loo dhigay dawladda Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya ku taageeray dawladda ka dhalatay dalka Soomaaliya halkan waa Kalsan TV